That is why naagta naag Soomaaliyada markay ka baxsanayso ee nin ajaanib ah raacayso naagtuna qurux badan oo Soomaaliyada oo midab qurux badan leh oo timo qurux badan leh oo jir qurux badan leh oo waxaan ku leeyahay ixtiraam garanaysa oo qushmo صح garanaysa oo cuntada saa loo kariya garanaysa oo aqal ku nadiifinaysa oo unsi ku shubaysa oo iyada isnadiifinaysa ayaa doonaysa inaad ku tuftid waay sida والله naagta Soomaaliyada you know why carabi ku guursadaan walahi waxay gaareen naagihii soomaalidiina carabi guursadaan ha waa sabab maxay carabi ku guursanayaan way ixtiraamayaan ragga carabiga soomaanaag soomaalida yeah, way والله ixtiraamaysa that's true waa والله maxay that's true kula soomaalida والله noolaa هو كل راعسنا وا اركنا والله هو كل serious راعسنا والله هو كل راعسنا 100% بابا هند واه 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 جرى ويان هم ها واه والله واه جرى that's true ويان والله that's true واه واه yeah. جرى وأروح رجينا صوماليدا أنا ما تناك صوماليات نيكي جيلي فردينا إمي سارك بان أركي ناي وحان كولي يهي ناك تودو كولي ناك تادو حو كاري ناك تادو سانو كاري رقا سو كالي محا فلو اللو سين لا يهي رقا سو كالي محا نين كالي مدرك تي وو تا جيري لا يهي واي تاسك نيكا سيوحا لغو وحا لخانيس فالغو يقانا نيكا سيوحا لغو يقانا نو قوارها قوارها عبو أو هوي شاكله والله وايد على تنين قارة عبية بس كنين قارة عبية ما درتين اه ساو ما هذا ليه لكن هو ناك ناك من كيسة سيلك كنوجة أم صار ده كورنيا تانتا هذا كلام مش هيك ده هذا ده مركي كله يهين ناك ناك الصومالية بدن بيسو قارة وحجي رادن بلاي بلاي نجرجر بيجي رادن حي رادن إن يربع طبعا قرن لكن بجسو ناق وابهين بكوت هذه قدو طالع ما حد ترى نكاي جمر كان لسه حنا يبي ترى حنا بعد دارما ناين داف سنش ميا اسرائيش تويو واحد ترى نكاي جمر كان لسه حنا يبي ترى حنا بعد دارما هيا واحد ترى نكاي جبي ترى ما كان لسه حنا يبي ترى أغلق أم ذوبيا هيا بكير واحد ترى نكاي جبي ترى مركو إمدو كان يفكو قلاو صامع دايو ويسكا كيدايا marka dhigayso waxa jirta wax labada qof ay iskula hadli karaan anaka oo anaka hadan Soomaali nahay waxaan dad waxaan nahay ma aragtay dhaqan dhaqan lagu soo barbaariyay oo la yiri tani waa ceeb tani waa xaraam ninkaaga waxba ku warin ninkaaga waxba u sheegin marka ragga Soomaalida waxay heer gaareen inay naagtooda ilaa iyo sariirtii ay ku abuse karayaan naagta Soomaalida waxa leeyahay naagta Soomaalida maxaa siilkaga looga leefayaa waaba naag u reysa waxaan ku leeyahay naagtaada hadday u reyso baba waxaa la horta hooyo siilka kaalaas ka soo meerana kaala kaniifkaas la garana kaala hoosta soo meeranaya naaye taseke waa naagtaada jacayl baad u guursatay wariyaha dhegeysan ama ma yaqaan xishoode oo naagta saxiyaar bay dhashay dhegeys tirtula naag wasa doontahay marka adiga maxaa ku muhiima naag Soomaalida markaad guursatid hooyo naag cadaan maxaad ka doodoon baseke naagta cadaanka birtoola way kugu tufaysaa naagta cadaanka britoole markay kala dharagto inta lugahaaga madaxaabisa u qaado ayay ku daafad ka dhiganaysaa naagta cadaanku ixtiraam ma leh ma garanaysaa serious taasi kiyada dhaqan baa lagu soo barbaariyay inaad adiga iyo iyada same aad tihiin laakiin naagta soomaalida maxaa lagu soo barbaariyay naag ninku inuu nin yahay waa naagta naagtuna naag tahay laakiin hooyo waxaa jirta naagtaada inaad ka farxisid weeyaan inaad tiradid maahin anu nin baan yahay oo naagta cadaankana siilkan ka leefay naagta soomaaliyeedna jidibka ku tuuray naagta cadaankaba biritoolada ka leefay waxaan kula jirtay timahasaa ku qabato ayaa korna alla ku yaalay ka bax meesha aqalka fasalka naagta cadaanka xuquuqdeedii baa la baray alla ku yaalay shayze naagta soomaalida ma tafaadad loo saahoy naagta soomaalida qiimeheega qiimeheega maba iibsan karaysiine waliya bila baani ma sheegaye yeah what too high بل ماك أفريقيا وسوي نبل دودون على كوي على فولش مدة بل إيك بل ماك سومالي لا هي ماك سوي اللي سكو كان أو فطلة أو علالة هي ماك سومالي لا نوبن أو طفلة أو نصير لي على نقول الحاجة دي دين إيجسي شايزة لكن وص ماك سومالي لا ماك بل بدي تندوي لا وأنا أكيد sandar baan leenahay san gaaban baan leenahay tima jilicsan baan leenahay inta cadaankaas wada cadaysa kama hadlay kuwaasi waa ay ka dhex baxeen soomaalida
dadka natuur kan la hadlayay serious maak maak Soomaali soo gaaraysa adduunyada waa laga waayay nin waxaan arkay markaan badda aan tignay badan tignay waxaan arkay nin Soomaali aan arkay laakiin Soomaali ma moodayn waxaan moodayay ma aragtay inuu qurbaha kale ka yimiday wadamada kale haye ku maak cadaanu la socday naagtu way dheereed luga baastay lahayd futan ma lahayn waxba markaaba saddex ciyaal buu dhalay markaaba ninkan u fiirsaday waan eegaa waan eega naagtiisa way iga shakiday ninkan waxaan doonayaa inaan wadanku ka imiday inaan ogaado laakiin lama hadli karaya de ay ninkii markii muxuu arkay magacii soomaaliyeed buu ku hadlay magaca ayuu ciyaalkiisa ku hadlay san anigoo kale madad ciyaalkeen kaale ka orto ama weedaa us aabaha magacuun de wallaahi oo billaahi kuma waalaye naagtu sidaaba u fadhiday sidaa ninkuna ilmihiisu ka daba ordaye what wallaahi waana nin soomaaliya been kuma sheegay wallaahi waa nin soomaaliya wallaahi sidaa buu ciyaalkiisa uga daba orday ciyaal yaroo qurux badan bay soo dhaleen oo waxaan ku leeyahay tima bukleyale oo waxaan ku leeyahay jirkooga aabahood jirka aabahood ay qaateen shaize nin soomaaliya limiisa muxuu uga daba ordi laayahay nin soomaaliya muxuu islaantiisa intu ka horta hooya siilkaaga saa kula ballaaraya oo anigaa jowjacjow kaa celini serious ma karayade abood baa jirin xaggayga afkiiba juqda kabahi waan garta waan garta waan shaize ya maxish bala bala عادي ما تجيد كود مين اللي بيبان ولا عادي مين سكينات باين والله يقول انا ما في ما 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 واقع والله وا I really like you as a person ولا قف قف هناك سمباتي thank you baby thank you قف هناك سمباتي هو اللي قال محل يراها هوري وسعه ما قرت ها ها ما انا ديبو ما سعده بيبي انا وا سو جيدا ها ماكتو ماكي غرانايسو قيمهيغا ها naagtu waa inay garato qiimaheega naagtu hadday aniga haddaan batalahaan caawa haddaan xaggaa ku fariisto aan ooyo britola waa inaan kici kara wayaan naag kasta hadday maanta ooydo britola waxay ka dhigan tahay waa inay kici karayso wayaan ee caloosheys xidho weeyaan ee tiraado hooyo noloshna ilaahay wixii keenay inaan farxad ku noolaado inaan hore u socdo inaan wax ka fikiro inaan madaragtay mas-uuliyadeeda ka fikiro inaan nolosheeda ka fikiro heerkan doon inaan gaaro heerkan doonaya inaan hore u maro inaa laga fikra wayan inaa laga fikra maahayn oo maata oysay wadanka shit naya marka aniga joojaajooda iniba gaajoonayse saacadda madila hadlaye iminka iga soo tuuro cadraada meel xiyaankeyga cunto looma keena boodasayn dhaladay oo marka adi fulada qustinayaa bebe marka saaxiiba nabana markaas kubaas arkaynaa waan soo galaynaa